أنا وعينا يا أول الكيسانة علي قول لا وأنا سودو ولي وعيان دروي نمس تالوي دتك الصوماليات إمانت إمغلية وحن هودو الصومارين يا أرين آد يا آد أساسي وا أولا كم مارمان وحن نهور يا للدول ذهران جبيني وحي كدم بيي دولة في عن ورسوين سبت وحوي دومين تانا قانا يا دسمها من قان وإن كنت حدرنا مرك مردم بي إن أنا دولة دومين وإن أنا سكيلا لنا قوة اسكود دايا إن لو سو استعماله أو شيء سو استعماله aan doonayn in aan dawlad buuxda oo cageeda ku taagan ee adduunka la jaanqaada aan noqon wararka intooda badan waxay u dhacayaan warar Soomaalinimo anaga waxaan nahay reehiiraan waxaan ka kacnay iyo xuquuq reehiiran ka maqan ayadiyana baad goobkeedu ku jirnaa waxaan rajaynayaa inaan si fiican u dhameystiro ilaahay hadduu yiraado reehiiran waxaan u sheegayaa haddaad doonaysan in magaciina uu jiro masiirkiina uu jiro meel walba aad joogtaan mid ahaada haddii kale sida maanta tala imaanaysa inna la kala qaybiyo oo na la xukumo inna la kala qaybiyo oo wixii caruurteena aan siin lahayn dad kale caruurtooda siiyaan taas waxay keenaysaa marka arka sida hiiraan ay u taalo wajiga ay leedahay waxqabadkii laga rabay iyo horumarkii laga rabay iyo farxii ummada farax gelin lahaayeen baa maqan waxaan ka soo tagay dad iyo dal baba dhibaateysan dhibtaasna waxay ka timid mas'uuliyad xumo maamulka ragaya cusbitaal nooma dhisna caafimaad ma jiro waxbarasho ma jirto beerihii abaara ku habsatay jiilaal xoolihii waa dhammaadeen wax bini aadana oo maamul sheegta oo ummaddaas baaba'aysa u soo jeeda ma jirto waxaan leeyahay marka dadka mas-uuliyiinta oo mas'uul isku sheega ah ee aan la dhihi karin waa mas'uuliyiin hadday dadkooda wax tari waayeen dadkoodana soo raaci waayeen siday rabaan dadkii inay ku hoggaamiyaan darrad waa maqlay wax dabageed oo ku hadlay walaalkay aqoon darra u geys qofka anna way caynaya oo walaalkiisana ali guul la wana soo dhowowlay wa ayaan darro weyno meesha taalla wey ninkii guriga la deganaa oo la dhashay oo talidiisa diida nin kale oo talidiisa qaadanaya wuxuuna rabaa inuu dadka hoggaamiyo macquul maaha haddaa caytantay afka ku caytantay adaas kale anuu ma caytamo laakiin waxaan ku leeyahay mas-uuliyadda ah haysanin u qalma maahi intaas waxaa ii dheer haddaan ku soo noqdo barnaamijka ummadda Soomaaliyeed Soomaali dhibaatada maanta haysa waa garan kartaan
weli lagama fariisan oo lama dhihin dhibaatadan haysa xaggee ka timid. Dhibaatadan haysa waxay ka timid ma aha madaxweyneyaashii Soomaaliyeed ee Maxamed Siyaad kadib iska bedelay dalka inay wada xumaayeen, waa fiicnaayeen. Laakiin dhibtu waxay ka timid xilligii kala guurka. Annagoon soo marin ayaan dowladnimada ku boodnay. Xilliga kala guurka marka wuxuu leeyahay astaamo. Astaamahaasoon la buuxinin, haddii dowladnimo la aado, dowladnimadii ma dhismayso. Mar walba waa jaban tahay. Cadowgii ummadda Soomaaliyeed uu ka faa'iideysanayaa dowladdaas jaban. Waana og yihiin internationalka waxa laga booday ee mar walba ay dowladda ka dhismi la'da. Waxaa ka mid ah haddaan fasiro xilliga kala guurka in la habeeyo sharcigii, in la habeeyo baarlamaankii, in la habeeyo ciidamadii. Haddaan waqtiga xilliga kala guurka intaa la dhisin, dowlad looma gudbi karo. Hadda waxaa taagan ciidamadii oo kala daadsan, baarlamaankii oo afadlan ku shubo, iyo sharci oona jirin. Maxaa dhacay? Koorta Supreme looma dhisna, ama Supreme Court wax la yidhaahdo. Meel la aado iyo meel la wajaho midna ma leh. Marka arrimahaas oo dhan laga booday, dowladnimaa lagu degdegay. Dowladnimadii lagu degdegayna waxay keentay in faraqa la isku dhego. Haddii sharci lagu kala bixi lahaana, sharciga uuna jirin. Haddii ummadda sharci markuu jiro waa kala baqdaa. Maxaa dhacay? Sharci saxa markuu jiro qofka waxaa la taagayaa maxkamad, dembigiisu qaadanayaa. Hadduuna sharci jirin, dalku waa baaba. Hadduusan ciidan jirin, waxaa meeshaan yaallo sharci ciidanka u dhisan oo ah ciidan hadduu jirin dowlad ma dhismi karto. Dowladdana ma istaagnaan karto hadduuna ciidan jirin. Duruufahaas oo dhan marka waxay kabi lahaayeen dowladda. Mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, horumarka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka rajaynayaa marka in waxaas dib loogu noqdo oo la saxo si loo helo dowlad cagaheeda isku taagta ka adag cadowgeeda. Magacii sharafka ummadda Soomaaliyeed, annaga kacdoonka shacabka Hiiraanana la yidhaahdaa, kama tanaasulin arrintii aanu istaagnay. Nin walba uu dhagahaaga haddaba ku hayso. Annaga dad u yimid in la gato maahin, waana ka weynahay in la gato. Lacag waxay tarta male, karaama wax tarta, sharafaa wax tara, masiirka ayaa wax tara. Waxaan raadinaynaa karaamo iyo masiirka ummadda reer Hiiraan. Marka lacagba ma goysada, qaymo lamida maba la helaayaba intaas. In marka dadku isgeliyo waxbay gadanayaan, waa la gadanayaa waxaas dadka maskaxdooda inay ka saaraana rabaa. Waxaan nimid xamar, waxaan u nimid dowladda, heshiisaa noo wada socda. Heshiiskaas waa mid u faa'iideynayo ummadda reer Hiiraan. Heshiiskaas wuxuu noqon doonaa mid labada dhinacba laga istaago. Heshiiskaas heshiis iftiin u soo baxay uu noqon doono ummadda reer Hiiraan waay. Waxaa kaloo meesha la garab dhigay, nimankii waa la xirxiray, nimankii dhibaatay ku jiraan cidna nama xirin. Ayaan daro dadka warkaas wada si fiicana naloo soo dhaweeyey oo sharaf leh. Gogol qurxan oo gogol Soomaaliyeed ah
ayaa nolo fiidiyoon fariisanay annagana dadaalkayaga wuxuu noqon doonaa in aan ka dadaalno inuuna qaranka dubin inaan ka dadaalno wixii duminayay inaan iraak ka joog waxba ma ogin soomaaliya dhibaatadan afartanka sane ee ku jirto waxaa keenay qarankii aan duminay mid kaleyaan la dumin intaa waxaa ii dheer waxa waaye inaan ka talino samaha soomaaliyeed inaan ka talino dadka soomaaliyeed oo aan ka turjirno baahidooda dhinac walba ay tahay waxbarasho hadday tahay hadday caafimaad tahay iyo hadday dhaqaalo tahaba waxaa aad u badnaa baarlamaan dhan uun soo dhisanay inuu ku soo dhismay laaluush xaaraan meesha markuu yimidna uu xaaraan daydayay asagana soomaalidu waxay u bixisay magac la yidhaahdo fadlan ku shubo fadlan ku shubo intay jirto baarlamaan la yidhaahdo soomaaliya inay hagaagtayaan laga yaabay hadda waxaa yaalla oon xamar ugu imid isqabad dowladda ah waxaan u taagannahay in isqabadkaas aan ka dhex raadinno heshiis soomaaliya inay meel wada addo in laysu tanasulo waxa adiga aad la ciishoon tahay ama aad la xanaaqsan tahay ummadda soomaaliyeed dhibaataa ka soo gaaraysa marka dadka in loo tanasulo oo shacabka loo tanasulo oo gadaal wax loo fiiriyo ayaa xaqiiqadu dhabta tahay nin walba hadduu meeshiisa isku adkeeyo marka uusan dadka fiirin waxay noqonaysaa dana shakhsiya in dadka iyo dalka loo baabi'iyo waxaan annaga mar walba u tanaasulaynaa qaranka soomaaliyeed waxaan shaqo la qabanaynaa qaranka soomaaliyeed waxaan u taagannahay qaran inuuna dumin dambe waxaan aad ugu mahadcelinayaa madaxweyne farmaajo sida uu noo soo dhoweeyey ee sharaf kale mahadcelin weyn oo ballaaranaan ka bixinayaa ummadda reer hiiraan oo dhanna waa u sheegayaa in si sharaf leh oo maamuus leh oo soomaalinimo leh naloo soo dhoweeyey dhinaca kale ra-iisul wasaaraha weli waxba kama hayno laakiin markaan is aragno ayuu wada hadalku noo bilaaban doonaa farmaajo waxaan ugu nimid oo reer hiiraan ah waa noo dhammeeyey wixii qabyo ana waa la dhammaystiraa waxaan leeyahay marka soomaaliya waa u jeeddaan meesha arrintu taallo arrintaasna wax ka qabaday u baahan tahay waxaa shaqadaas qaban waayey maamul goboleedyadii waxaan rajaynayaa ilaahay inuu ugu guuleeyo un qabto oon ismaqal iyo dhibaatadii oon meesha ka saaro oo dowladda ay gacnaha isqabsato in ilaahay igu hanuuniyo soomaaliya qaxootiyay noqotay dhibaataa ku dhacday dalal ajnabi bay tagtay ilmihii baa ka baaba'ay ayagii baa baaba'ay in dib loo fiiriyo loo turaa la rabaa in layska qabsada lama rabo in la heshiiya la rabaa kuway halkan joogay laftigooda waddan ma haystaan ay baabuurta marto daawo ma haystaan cunto ma haystaan waxaasoo dhan baa la rabay in laga fikiro laakiin ma ahayn in laga fikiro waxaan aniga ma ogolin iyo waxaan aniga ma ogolin
تاس ماها مسير سومالي لو مدسكرو وين وحلس لو قرادا وين وحملس لدقا وإن ليسو تنازلاء سيدا عنا قانو سو تنازلنو كالي وان قرن كوكو تنازلني والأمد جوقنا ماشا دات سومالي عنهاي نقام حكتان دولدنا ماذا وحاد دولد اتهين داتك داتك او شقيسان وعيب داتك ادو شقيسان هرتو دينا سكو قبستان عن الله يا مرك فرما جواي سرقني ارنتاس وحبا كما هو قبو سومال نمو هو استاقي رئيس وردارهنا إن شاء الله ويسارك دوننا أساقنا وحن لينا هاي سومالي فيري وإستاك سومالي ويحي كل باي لك حسي دين وحبادنا وكل بواجرين وأقنا هاي لكن لك حد هذا لك كرين وحن كود دالينا إنا وحسوس شاقنا وحسوس رحنا سيوانا قلو قارو مرنا بقى لو مدوا القاضن كرو اسقب قفسي دول الدورة اسقب قفستي فرماجة تيكا كوريسي تيكا اسقب قفستي مدوا البقى اسقب قفستا يعني لبا تداس اسقب قفسي قالي ودبت ديراتي وحي كل عيسى ومدى صوماليا ومدى صوماليا مركة كل عيسى وحي قول عيسى قضى بدن صوت صعودة socially, economically, iyo politically ugu dhacaysaa macnaheedu markaan fasiro mustamaci umadi ayaa dhibta ku dhacaya siyaasiyan galadina suu ka indiri jirtay ay ka faa'iideysanays anaga Soomaaliya haddana isu tanazul weyn ismaqlu weyn si shay anaga faa'iideysanay wayna hor istaagnaa marka qaranimada iyada lama soo faragelin karo hadda faraha lagu jira international ka faraha kula jiro qaran buuxa ma noqon karno marka si aan qaranimo buuxda u helno waa in aan anaga soo sabarnaa oo si tanaasulna oo waxa naga weyn iyo culayska na saaran si aan iskaga qaadilayna ka fikirna waxaan warkii ku soo gaabinayaa waxa waay Soomaaliya aan noolato Soomaaliya hanbi doon Soomaaliya cadawgeed Allah qabto Soomaaliya mees nal kastay jirto kuwa koreya Allah ka dhigo dowladnimadana Allah noo ilaaliyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh arinta ciidamada baladweyne la geeyay mowqifkayga waxa waaye ciidan waa ciidan annana ciidan anahay ciidan kaas balweyna lagii hadow si Soomaalinimo u shaqeyn waayo wa soo celinayna hadow Soomaalinimo u shaqeynay wa ciidankaan u baahnaa.